الله الرحمن الرحيم خرطة وحقيقي مغضى وحي معلمي لصونا في سلح البري السعودي هذا لو تغيره بتاج ليدا سيقود كان عشتها السوقية المقالة المقدشو هو الرأي سوق بكارة هو بكد مقدشو وقت سوق دبير فضو عم شوين يو يواتوي فربطان البريان كشيغان هايين هاخاتو ددك عادي هو guriyaha degan canshuuro isaga socda oo ciidamo iyo cabdigelayaal lagu qaadayo dekadii oo la dhigay wax loogu magac daray service oo aar ilaa halagaynayiin isbaaro magaci loo qurxiyey dhibaato nooc kasta leh oo lagu haayo dadka shacabka ay degan gobolka baraaka oo rubacqarni dhibaato kusoo jiray ayaga si gooniya midda guud oo soomaaliya marka laga tago in si mas-uuliyadna dadka soomaaliyeed ee gobolka balaadir kasan ay iska saaraan mas-uuliyad oo mas-uuliyadiin ganacsato dowladda kulligood oo indha aqliyeysa laga fiiriyo si dhibaatadaas looga hortago intaysa qaafi yaa waa marka cidda mas-uuliyaddaas iska leh oo dhibaatadaas ku haysa shacabka wasaaradda maaliyadda u horeyso sidoo kale booliska oo asagana gacan ku siinayo meeluhu kasoo galay loo yaqaano boolis inuu canshuur qaado oo dadka shacabka guryaha inta loogu taga la xiraayo guri qof maskiina oo kiro aara bixin oo qofka la yiri si loola oo lasoo xiraayo qof kareysta oo asaga xaq loogu leeyahy xataa haddii wuxuu canshuur yihiin inaad tag ku dhiigo kasta oo aday qaladaada meeshaa socdo midkan e c ga oo aan suurtagalba ahayn oo wax dhici kar ahayn qof maskiin oo laga dooray saddex doorar haysata in la yiraa markaa lacag duurto waxbaa kaa go-aayo cabashada faraha badan oo dekadu ay ka cabanayso lianna waddankan wax xaq u leh inay wax qaadaan wasaaradda maaliyadda ka jirta marka serviskan diradoo badan oo ay shacabku ka sheeganayaan hadday wasaaradda ayada ahayn waa inay isbari yeeshaa haddii kale ayada mas-uuliyadda lacag wax ku saabsan ayada la saaraa bajaajley ha noqoto ama dekada ha noqoto ama e c ha noqoto wax kasta oo dhibaato xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka banaadir ku yimaado wasaaradda maaliyadda dabaanta waa garta xildhibaanaatiin lacagahan hadda lasoo kordhiyey shacabka iyo ganacsada lagu soo kordhiyey malaysa ogeysiyey maya sharcina maahanba baarlamaanka miisaaniyadu oo sixiyey canshuuraha dalka waa la yaqaanaa hadday wax iska bedelayaan waa in baarlamaanka loo keena la codeeyaa xildhibaanadu maxay yihiin shacabka ayagaa matalo waa inay ayagu kusoo qancaan laakiin in wasiir keligiis wax kusoo qoraayo maalin kasta shacabka loo sheegaynin kambaniyo bareefooda lacag loo kor saaraayo waxaas waxa buuqa iyo saxmada hadda gobolka banaadir ka socdo wada waaye marka waxaan ka digaynaa inay waxaasu sii socday dalabkan dhibaato badanaa laga soo maray xiliyo adag aan kusoo nooleyd markii aan ku haminayna inaan dhibaatada ka baxno dad beri carabaa inay dhibaatooyin cusub la horseedo baya maadaama baarlamaantiin maxaa ula xisaabtama la-adiyay marka wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dowladda intaba baarlamaanku waa badan yahay aniga xildhibaana ahay oo fardiya gudoon oo leeyahay marka la xisaabtamayana waa gudoonka inay ka timaado oo ajendaha baarlamaanka lagu soo daro marka shacabka soomaaliyeed wixii jiro wixii maanta ka dambeeya waa loo sheegi doonaa si wax u socdaa midkan waxaa la dhahaa cadiya la dhahaa waa waraab weer midkan waa buula la dhahaa nin waay tanna naag waay kan nin waay kaasoo xagga jira waa usmaan lugaabaa la dhahaa nin waay asigana kanna waa naag waay sangaabaa la dhahaa midba magaciisa waa ka saaba cadiya la dhahaa tan mujadudo markii hore waxaan u keenay macnaha in dadka fiirsaan daawashada keli le la dadaawado hadda laakiin waxayba noqotay macnaha meel dadka shahaadiinta qabaan bay daawo ku heleen xaadeed waxa waaye dalqada markay xanuunsan tahay afka hore ay ka caddaayo sidoo kale qofkii jabanna waaba si loo baaraanqana muxudiin ibraahim xasan waa milkiilaha goobtan lagu xanaaneeyo xayawaanaadkan ay ka mid yihiin waraabaha iyo daanyeerka muxudiin waa dictor ay dadka deegaanka aad ugu yaqaanaan daaweynta dabiiciga ah sida dalqa goynta carruurta daaweynta baabasiirka iyo kabista jabniinka
محدين أي شيء إن جبتي ساعي تحي مال أي دتك أصو دل حستقان سي أصو في رسدان حيوانات كان سيدو كلاوحو شيء إن أكدويه ورابياشان دتك جنكا يشادين تقبا أي نكوعة في مادان هذا وين دتك شادين قبا يبهل كان اسمه وارك كرام وحبا وحبا لو فوذي سيغن وحبا إله وفوذي مسأر كرام وحش شادين قبا وكفينا انا ان شاء الله قف كنت ادي لسوق لي اسيا مركين لا اسكو دفتان با انو سري جو كدعا اي تايب قف كي شهادين قبو مركا دي ساسي حال دو تاي هل الا ما با ام با ما لو البل ما لا ام كو داوينا دغه حاصل فديسيا كبعد يالك ان دبر لو سارا شهادين تاسيا كعونا اي مرك محدين ايام مغعي كلا دوبن ولا بخي ويركي ورابياشان هلكان كو جيرا وحونا الشيقي إني إسكو يقانان مقعيد اللو بحيي ميد كود حدي لوغو يورا مقعيسانا و سيد توصح و مقلايو وحان اغو بحني وحبا حيوان كاستوال نقدب مقع اللو يشتا أنا غنى مقع مويل نبو ورابها مانا ميد كان وحال لها عديال لها ورابوه ميد كان وابولال لها نموواي تنناقواي كان نموواي كاسو حق جروا عثمان لقابال لها نموواي سيغن كانوا ناقواي سنقابال لها سدوا كلا متك مدا ورابي عشان أنا يوصل مثاني وإسمان الله إسمان لقاب الله سدوا وجدا ورابان هل كان كجرو وحاليا هذا عدي هل كاسنو حا كجرو متك لا توسجنا اللقب مجا عاب إسمان لقاب طبعا واسمي جيجي وربحين تان وحياة حيسة جارك ويا لا بحيت هاي لما ورابي عشان هل كان كجرو ما يعي جاري ليه يا دواي سوقاني ولا بريب walu wala barayna walu tarbiye magacayadooda qof midba magacis waa kasaba haddii mid u yeerbo haddii allah tan mujadu magacis marka saas waa midba magacis waa yaqaan soomaalidu waxay tiraahdaa waraabe aamin magalo mar aan muxudiin wax ka weydiinay rabaaydnimada xayawaanadkan ayaa sidan uga falceliyay may ruway way banaanka ma la aamin karo aso kul dheelay ku goosnaa diro marka ma baa aamina baa aniga adiga adi shaqo abuur nooc ah ay ku noqotay waxay ii noqotay maana in dadka shahaadinta qaban aan loogu bogey maana kuwa soo fiican yahay qof shahaadin qabo inta dil keenay bas waayo waa ku fiicnaa markii hore waxaan u keenay maana in dadka fiirsan daawashada kaliya leh la daawado hadda laakiin waxay noqotay maana meel dadka shahaadin qaban bay daawo ku helayaan qof shahaadin qaban taa dilkan waxaan arkay dadkii daawasho u yimid oo inta iska dhacay maana anima ma ka seenan laftigay markii hore in shahaadintu u fiican yahay laakiin dadkii daawasho la u yimid anay ayagoo inta dhacayaan arkay marka baalkan waxa jira maana dadka jiin qaban u fiican yahay ugu dambeyn muxudiin ayaa ka hadlay shaqadiisa daaweynta dadka iyo adeegyada caafimaad ee uu bixiyo sidoo kale muxudiin ibraahim xasan kaliya ma ahan in oo halkani uu ku daabeyo dadka jinka qabay sidoo kale taba in dadka halkani u yimaadaan inay xayawaanadka u soo daawasho tagaan sidoo kale muxudiin waa dictor sidoo kale tana caruurta iyo sidoo kale taba dadkaba ka daabeya waxyaabaha daawooyinka dabiiciga wuxuu noo sheegay inuu ilmaha gudo baawsiirka sameeyo dalqada gooyo ilma dalqada ka gooyay ilkaan ka bixiya waa guda key jaban waa kaba sidoo kale baba sirtaan ay waa ka sameeya marka saasay wax u jirta waa shan sano lagu joogaa intan nooshaas ku jiro sharxaadeed waxa waa dalqada markay xanuunsan tahay afka hore ka cadaayo sidoo kale qofkii jabanna waaba si loo baaraan qana xakamide waxyaabaha isticmaasha qalabaha haysta waa tahay dadka soomaaliyeed inta badan waxay la dhibban yihiin baabasiirka qofka baabasiirka qabo sidee u daaweysaan ilaa iyo talooyin caafimaad noocee siisaan mid gudaha iyo mid banaanka waa ayadaba midda gudaha waa mid la xoqaa jirta midna daawaa la siiyaa